halkani waa isgooyska suuqa bakaaraha ee kala qaybiya degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga. Waxaana maanta oo Jimcaha howlgal ka fuliyay ciidanka amniga ee booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo khaarijiyay 4 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayay inay dilaan agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo salaada khudbada Jimcaha ku tukanaya masjid ku yaala goobtani. 4 dhagarqabe oo ciidanka ammaanka toogteen ayaa mid ka mid ah waxay tahay haweeney, taasi oo hub bac ku jira u qaybinaysay dhagarqabyaasha dagaalamayay, iyadoo ugu dambeyn ciidamada ammaanka ay haweeneydaasi toogteen. Waxaa goobtani soo kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo uga mahadceliyay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadii fuliyay howlgalkani muhiimka ah oo lagu khaarijiyay dhagarqabyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed ee jecel horumarka iyo nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta ku warbixiyay howlgalkani muhiimka ah ay fuliyeen ciidamada ammaanka, isagoo ugu mahadceliyay saraakiisha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa lagu dilay 3 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qof dumar ah oo ahayd qofkii ku caawinaysay hubka ama u qarinaysay hubkii ay isticmaalayeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo halkan suuqa u dhow deegaan ku ah, una badnaa waqtiyada Jimcaha inuu halkan yimaado. Waxaan xogta ka helnay runtii, una rabaa inaan u mahadceliyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidanka booliska. Xogtan waxay ahayd xog muddooyinkii u dambeeyay ee ciidanka booliska ay ku raad joogeen. Nimankan waxay runtii u bartilmaameedsanaa waqtiyada uu agaasimuhu yimaado guriga oo maanta Jimco ah, iyo masaajidka iyo gurigiisa inta u dhaxaysa. Sidaa ogtihiin, waxaa muddooyinkii dambe aad u xooganaa nimankan dhagarqabayaasha inay dadka masaajidka ama salaada kusoo tukada masaajidada inay bartilmaameystaan salaada kadib. Ciidanka booliska iyo laamaha amniga gobolka Banaadir waxay xoogga saareen amniga goobahaas lagu cibaadaysanayo xilliyada salaadaha laga soo baxo, si cid walba halkaas ku tukanaysa ay u hesho amni. Waxaa dhacday marka in agaasimaha loogu diyaargaroobay markii uu ka soo baxo salaadda kadib, way rabeen inay howlgal ku fuliyaan. Ciidanka oo xogta haystay waxaa u suurta gashay 3 ragga ahaa oo howlgalka rabay inay fuliyaan, iyo qofkii dumarka ahayd inay ay ogaadaan, kadibna isku dayaan inay baxsadaan oo ay dagaalameen. Sidaas daradeedna ay iyagu 3 raggeed iyo qofkii dumarka ahaydba ay ku dhimaatay. Sidan oo kale ayaa ciidamada ammaanka waxay howlgalo xoogan ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku ciribtirayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.